waxa maanta si rasmi ah ugu bilaabmay garoonka Mumin Dhoolaal ee magaalada Boorama tartanka kubadda cagta ee Udol College kaas oo si sanadle ah ay u qabtaan maamulka iyo macallimiintu wax ka qayb qaata dhammaan kulliyadaha kala duwan ee uu bixiyo college-ku ciyaarta koobaad ee maanta waxa fudaystay kulliyadaha Neersinta iyo Midway Fariga ujeedada tartanku waa inay ardaydu isdhex galaan oo ay isbartaan wax kala soo qayb galay isuduwaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Udol mudane Xasan Siciid Deeldeel maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda college-ka barbilow waxa halkaas ka hadlay Dr. Abiib Ismaaciil Durde oo kamid ah maamulka maxadka Udol College xubna kamid ah macallimiinta iyo mid kamid ah ardayda maanta halkan si toos ah uga bilaabi doona tartanka kubadda cagta ee Udol College tartankaas oo mid sanadla ah oo sanad kasta aan qabanno waxa ka qayb qaadan doona sanadkan shan kooxood taasoo ku ciyaari doonaan garoonka Mumin Dhoolaal ka waxaan qabanaa sanad kasta si toos ah inuu qabanaa koobkan ama programkan kubadda cagta waxa ka qayb qaata dhammaan kulliyadaha oo maxadka Udol College bixiyo ay ka mid yihiin kulliyadda Nursinta kulliyadda Midway Fariga kulliyadda Pharmacy kulliyadda Labka iyo kulliyadda Nutritionka dhammaantood waxay ka wada qayb qaadan doonaan ciyaarta maanta bilaabmaysa maanta koobku wuxuu si rasmi ah ugu furmi doonaa kulliyadda Nursinta iyo kulliyadda Midway Fariga waxaan dhammaantood u rajeynayaa aniga oo maamulka ee maxadka inay dhammaantood ciyaar qurux badan soo muujiyaan sidii ciyaar iyaga iyo kuwii awalba ciyaari jiray ciyaar qurux badan soo muujiya baan rajeynayaa insha Allah dhammaantoodna ay noqdaan kuwa isku tanaasula ana waxaan aqadna meesha ka sameyn ujeedkaana uga leenahay tartanka in ardaydu aan sanad kasta u qabano waa inay ardaydu isdhexgal sameeyaan waa meelaha ugu badan ee inta badan ardaydu ay isku bartaan ama ay isku dhex galaan kulliyaduhu sidoo kale ay aadna isugu bartaan maxadku wuxuu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ardayda si ay iyaga laftooda jir ahaan iyo maskaxaanba ay u noqdaan kuwo si fiican isku dhex gala iskuna barta dhammaan kulliyadaha marka insha Allah dhammaantood waxaan rajeynayaa guul magacaygu waa macallin Riyale waxaan ka mid ahay macallimiinta maxadka waxaan kareel ahaan ku dhiirigelinayaa ciyaartooyda iyo kulliyadaha ka qayb galaya koobka inay soo bandhigaan kubad qurux badan la barxad leh arday ka mid ah ardayda dhigata maxadka Udol College ahna gudoomiyaha guud ee Udol College waxa maanta halkan si rasmi inoogu bilaabmi doona tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Udol College oo horeyba u soo dhici jiray waxaanu leenahay ardayda safanaysa isla ciyaaraysa badiyaaba waa baxdiin oo ah gudoomiyaha baaxadda sportiga ee college-ka waxaan xaggan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta iyo ardayda sida quruxda badan looga soo qayb gashay kaabkiina sanadlaha waxayna tani ka mid tahay waxyaalaha aanu ka bixino macadka college-ka taasoonu sanad walba u qabanno ardayda oonu ku soo dhiirigelino hadday noqoto dhan walba ugu dambeyntii waxa munaasabadda soo afmeeray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Udol maanta oo ah maalin maalmaha ka mid ah oo ay inoo furmi doonto ciyaartii sanadlaha ahayd ee ay dhex mari jirtay Udol Health College oo sanadla ah oo sanad walba mar qabtaan waxa ka soo qayb gali doona shan kulliyadood ama shan maaragtay arday waxbarasho oo ka mid ah Udol Health College run ahaantii waa dhiirigelinta dhalinyarada waa maaragtay koruqaadka waa maaragtay wacyigelin aan ku wacyigelina inay sportiga oo caafimaadkooga iyo murqahoogaba dhisaan run ahaantii aad iyo aad baan mas-uuliyiinta iyo maamulka Udol Health College ba ugu mahadcelinaya sababtoo ah iyaga oo siiya activity-ga caafimaad ay siiyaan maahe siiya activity-ga maaragtay sportina ka qayb galiya dhalinyarada aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maanta oo barbilow tahayna waxa aan ku furan doonaa labada kooxood ee Midwestka iyo Ners oo ah laba qaybood oo ka mid ah Udol Health College asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaaro ay ku dheehan tahay waa yaragnimo iyo saaxiibtinimo waxa badiyay oo ay guushu raacday Neersinta iyagoo ku badiyay 6 gool isla markaana kaga badiyay dhigooga Midway Fariga oo iyagu dhaliyay 2 gool oo kaliya suxufi cisqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Udol